بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال بلكس ودلو دعلا ذلك جوكتان ملك استي حلك استي دين تهاي روح والبا مرتبط يا مقام في سأيا كسلام إنا وتحنها برنامج كني أصل كصومالي دا يحررك أي للي يهين أم بيدي إلهي وصدري وقيبت يا فراد مانتا أن هل كان كسي أم بغادي دونو وبرنامج تحنا وحرينا هل كان أغادي هاتين غور والبانا برنامج كا وحا نوغو مرتئة بروفيسور قاسم حرسي فارح او اقويهان سوماليادا او دغان دalka كندا انت ان برنامجكو او غودغلين waxaan doonayaa inaan si wadar ah dhamaan ummada Soomaaliyeed uga tacsideeyo arintii magaalada Muqdisho ka dhacday ee halka ay ku leedeen mujtamaac badan ama dad badan oo hal dowr ah Soomaaliyeed dhamaan waan tacsideeynaa ehelada iyo qaraabada ay ka baxeen iyo ummada Soomaaliyeed ayaan uga tacsideeynaa qasim ku soo dhawow Aero TV وأنا أشاهد أن أنا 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 أشاهد أن إن لا صوت نباديي أو حول لا صوت رعيي حولها سو أها صدق هذا ميسي قال يلا يا أري أو لمن نوعه ضد بدن أيا ضد ككاني ولا صوت نباديي حول لا صوت رعيي يا ترى بالفصورة وحن دوننا مركب العدين تهدا هنا نلوي دكتور وصل له مركب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أنت أيضا أردت كلمة نبادين أن تذكر شرعية وحال جرى هذا daqanka dadka ka bilowda Galgaduud ilaa iyo Waqooyi ayaa daqanka aad u leh oo ah gabadhu marka ay reerkii ninkii qabay iyadoo macruur dhasha maana u dhalinba ay ka tagto oo ay reerkoodii gurigoodii lagu arko iyadoo joogta waxaa la sameeyaa daqan baa la sameeyaa ah gabadhan guriga ku soo noqotay waa la fahmayaa inay wax yaro qaldameen oo ninkii aan isku wanaagsanayn marka waxa la sameeyaa lama weydiiyo maxaa dhacay iyo sida wax u jiraan iyo ninkii laalmahaada iyada laalmaha ayada laalmahaada waxa la sameeyaa xoolo inta la isku dubo rido rag qaraabada wax isku saaruuriyaan ayaa gabadha xoolo la soo loo soo diraa subaxda dambe marka ay dhowr bishii joogto laba subax iyo joogto baa jiraada gabadhay intana hor u sii qaado reerkaagina ku noqdo waxkuna waa xiran yahay marka iyadoo raali ah oo ninkii xoolo waday guriga ku soo noqotaa dhaqankaas ayaa dhibaatin la dhahaa marka dhibaatintaas dhaqanka laftigiisa ayaa diinta ku salaysan oo sheegaya berigii horeeto markii aan bilowga ahayn binaadamku bilow ahaa dhaqamadii wanaagsanaa oo la lahaa dabaadigii ka haray inay tahay ayaa halka ka muuqata kelmadda dhibaatin marka halka ku dhaafno waxaan markii hore iri markii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aadam iyo xaawa oo jannada ka soo diray waxa uu la soo diray xool ari iyo iyo riyo iyo geel iyo ari oo weliba laba laba ah ayuu u soo diray la soo diray si ay u dhaqdaan isagoo markaana baray sida loo xoolaha loo maalo loo dhaqdo loo cuno loo ilaashado waxaasa dhan soo baray ilaa marka horeba ilaahay qur-aanka isku sheegay taas marka inta ay tahay deliishii baa laga rabaa deliisha maalintii horena waan sheegay qofkana waxaa fiican in mar haddii qur-aan la sheego daliil ka weyn ma jirto qur-aankana si qalad ah looma fasiri karo hadduu qof isku dayo inuu qalad u fasiro qofka ugu horeeyaa qaban karaa waa marka koowaad waa fasirka koowaad markuu yahay fasirku la kabyo kale yahay dhowr la kabyo badan weeyaan oo la gaari karin xeer dheeridiisa laakiin lakabka ugu horeeyaan hadda taaganahay oo la yiraahdo laqbayn erayada in la laqbeeyo marka laqbayn baan ku sheegayaa haddeer allah subxaana wa tacaala waxa uu qur-aankiisa ku yiray huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin huwa isagu allah aladii kii weeyaan khalaqakum idinka abuuray min nafsin waaxidatin naf keliya idinka abuuray uma markaa kabacdina jacala zawjahaa waxa uu ka yeelay lamaankeedii ninkeedii ama naagteedii ayuu ka sameeyey halkaa marka uu ka sameeyeyna wa ansala waxa uu idiin soo dejiyey markaa lakum idinka al ancaama nicmoolayda afarta nicmoolayda oo haddana uu ilaahay sii cadeeyey
وهو يري ثمانية ثمانية وستة وجان ثمانية أز ثمانية أزواج ستة سنفي ستة نوع أيوة كلا وستة نوع أو حالة أو لب لبعة أو لمعنى لمعنى أيوة لين صوتنا وسود تجي مرك مرك وسود تجي مرك كواد أو أبو كواد أيام وحلا لا يجي للسود تجي بل للسود تجي وجان أم حكينا يا محاكس كذا جاي إن إسكومر للسود تجي وحكينا يا وحيال فرفضنا أمد أبوه الرساعة تا إلهي وحوشة خلق يجوه ريجي مرك سيد وخلق يقسم يجيه ونوشة جي مرك سوا أدنى إنه لما أنا إسكجد ينوشة جي مرك سوا أدنى إنه مولاي للسود تجي نوشة جي مولاي داس مرك ونوفس روا ثمانية أزواج مرك وجان آيات كلام من أبو أنثنين ومن البقر أنثنين ومن المعزيثنين أي آيات كراتوا عايز الصورة لأن عم بيكون يشران أيوة هذا ما نقص فصري مكة كبعد من إلهي وحده يخلقكم في بدون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاثة ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو مكة السفر عنه إلهي ومتاس ونقر وعد إليه أو يركاس ويرى بهم وحو يرفع فأنا ذلك الله لا إله إلا هو فأنا تصرفون سيدابا لإذين سخفي لإذين قدية مستحيلة سيدابا مستحيلة أوها الله يسنتعي وحي كبلا بني ساتاسي ما نعناها فانتابا فأنا تصرفون حيوره فأنا تسحرون أبو إلهي آياتك لكل أجاي وحو يعني الله ينسعني حقات كوالنتين وكروا جاي سيدابا لإذين إيلي لإذين مضح قدية ما إنتها بفانتاب marka taamaha cadeynaya waxa cadeynaya in xoola dhaqasho ay halka ka bilaabatay Soomaaliya ayaa taariikhda ugu haya wayahay okay saa lugu haya xoolaha Soomaaliya ay dhaqato macnihi waxa wayan inay waxa meesha su'aal kale noqonaysa inay Soomaaliya ku soo dageen in xoolihii hadda in su'aal kale wayan wayahay een wad maasantahay een waxa si gudbeena qodobo kale ino dalban een sidoo kale barnaamijkaaga hore ayaan wali daba soconaa een waxa tiri nabiga ilaahay aadam alayhi salaam een yani waxa atri waxa laga soo dajiyay isaga iyo soo jadiisa awa ee dalka Soomaaliya ama geeyiga Soomaaliya meesha maanta uu ku yaala arintaas lafteeda een dad badan een inkastoo marar badan ka hadashay iyada lafteeda waxaan u baahanahay xogaha bal mugdi bixin ama hufid ayaan u baahanahay bal halka maxaa cadeynaya wax raad ah soo dhawo halka waxa cadeynaya raadad fara badan oo la koodi karin laakiin inta ugu horeysa aan ka bidaamin karo waxa ay tahay marka horeba kuu dalilaha ugu horeeya waxay tahay xoola dhaqashadaas xoolaha in la dhaqdo cilmiga sayniska marka uu taariikhiyan dib ugu baaray oo xagga environmentka macnaha ugu sii baaray weliba iyo ecology iyo ecosystemka marka lagu baaray waxaa la ogaaday meeshi ugu horeysay ee xoola dhaqasho laga bilaabay in ay tahay Soomaaliya geeska Afrika inay tahay kadibna ay carab ku baahday marka taas markay tahay waxa wayan waa mid midaas oo daliil cad weeyaan xoola dhaqashada inay ka bartay midda labaad waxa ay tahay xoolihii marka saddexdii nooc afartii nooc ee Ilaahay uu noo sheegay ayaa dhaqashadooda bilowday maana bilaabay dhaqashada xataa ugaadha iyo bahalada mana maana gelinay laakiin sab intii baan ku midtidna intii marka aan ku midtidna midtidnay xataa taariikhiyan iyo waxaa sugan markaas xoolihii hebed bay noo noqdeen wayna ogolaadeen ratiga ugu weyn baa cunka ugu yar wadan karaa hal orgi ayaa mucaarad noqday oo ka baxay meeshii orgigii mucaarad ka baxay gadooday aasaan yar buu subaxda bala baxsaday waa baxsaday orgigii ilaa hadda waa la yaqaanaa magaca loo bixiyey baa marka mucjiso weynaa orgigii waxaa loo bixiyey wacal waa erin kelmadda wacal ee maanta isticmaalna ilaa hadda marka orgiga wacal la dhaho waa la yaqaanaa waxa uu galay waagii booruhu galay booraha wuxuu galay xagga Ethiopia iyo galay Eritrea iyo ilaa hadda waxaa laga helaa Eritrea iyo Ethiopia booraheeda iyo qayb yar oo Suudaana iyo waxaa laga helaa Turkiga intaas bis baa laga helaa orgigaas marka orgigu waa orgi weyn oo geeso waaweyn oo saan u leeyahay isagaa ilaa hadda dagaalama dhexdiis
dad markuu arko waa la dagaalamaa weerar buu ku qaadaa markiiba wuxuu degan yahay jas jas hal reer meeda dinin isku fir ah layskuma darsamo la reer reeray u dagaalamaa dadka soomaalida u dagaalamaa waana ugu cadbaa lajiraa marka intaas horta waa daliil weyn waayahay waxaa jira runtii aan goosgoosanay allahu naxariistay abwaankii weynaa cali mooge liibaan saban maruu ka hadlayey ambiyadii waddankeenna timid waxa uu caddeeyey gabaygiisa uu ku cabiray xataa markii qaabiil walaalkii qaabiil iyo haabiil runtii arrintii dhex martay waxaa kaloo caddeeyey wankii nabiyullaahi ibraahim wiilkiisa markii uu gowrici lahaa loo keenay in uu yahay wankan madaxa madow ee dalkeenna un laga helo arrintaa ma aaminsantahay adigu? Haa, arrintaasi way caddahay. Waxa weeyaan nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu ka yimid Ciraaqi, asalkiisa carab ma ahayn. Markii uu Maka Allah dejiyey waxa uu guursaday laba gabdhood. Labada gabdhood marka hinaasihii dadkii ay dhaleen xataa kasii dhacay ayay waxay u saariyaan Haajara oo hooyo tii horreysay ah inay gooyaasa u ahayd midda kalanta oo khaatimad u ahayd Saara. Laakiin Haajara iyo Saara labaduba gabdho Soomaaliyeed bay ahayd. Marka labada lagu soo dhaweeyey laba gabdhood Soomaaliyeed bay ahayeen, wanka la qalayna waa wan Soomaaliyeed. Ilaa haddana wanankii ubaasidoodii looga gada xajka loo geeyaa oo xoolo kalekama shaqeeyaan meesha. Okay, waan kasii gudbaynaa inta waxaynu u gudbaynaa taxanaha ambiyada ama nebiyada Ilaahay subxaana watacaala uu soo diray. Marka Aadam laga yimaado doodo badan baa jira. Doodahaasi dadka qaar waxay qabaan Aadam calayhi salaam waxaa ku xigay Idris, qaarna waxay leeyihin Idris kuma xigina nabiyullah Nuux calayhi salaam baa ku xigay. Bal halka adoon noo iftiiminayo Idris waa kuma, Nuux waynu iman doonaa, Idris waa kuma, xaguu joogay, miyuusa asaga miyuu ahaa ufa ku xigay? Soo dhawo mar kale. Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabi Idris calayhi salaam ayaa ay taariikhda oo dhan ku badan tahay inuu yahay nebigu ku xigay. Marka aan taariikhda leeyahayna waxaa ku jirta taariikhda xag diineed marka laga eego iyo xag marka taariikh ahaanba marka laga eego oo isku fiiriyo. Marka waxa weeye nebi Idris ayaa ku xigay nebi Aadan muddo dheerna way u dhaxaysay oo nebi Aadan baa waxaa la sheegaa ilaa 1000 sano inuu gaaray. Kabacdina nebi Idris inuu 367 sano nolaa ayaa aad taariikhda iskugu raacday. Nebi Idris marka waxa uu yahay marka aad logika eegta caqliga eegtana waad arkaysaa inay sidaa tahay. 1000 sano dadkaasi macnaha way faafayaan. Nebi Aadanna wuxuu haystay risaaladii macnaha Ilaahay amarka uu soo siiyey oo aan qoraa lahayn laakiin sheekooyin afka laysugu gudbinayo caruurtiisu ku abaabinayay sidaasaa lagu socday. Balaayo ma jirin. Markii dambe markay dadkii xoogaa ay badbateen ayaa markaa Ilaahay maxayta ugu soo diray rasuulkan oo ay fasahaad iyo istagaal iyo balaayo bilaabeen. Marka iyada ah waxaa dhacday nebi Idris ayuu Allah subxaana watacaala soo diray qolooyin baa jira dhaha iyo nebi kalaa ku dhex jiray laakiin ma xog badna. Nebi Idris waxaa lagu yiraahdaa afka Ingiriiska Enoch. Enoch waxa weeyaan waxaa laga helay kitaabkiisa kitaab nebigu ka horreeyo kitaab lala soo dira buu ahaa risaala aad wata. Risaaladiisi oo kitaabkii oo qoran ayaa mar dhow Itoobiya laga helay. Dhulka Amxaarada iyo Soomaalidu iska galaan ayaa laga helay. Waa kii oo farta ku qorna ugu horreeyay. Waa deliisha ugu weyn inuu Soomaali ahaa. Deliisha xigta waxay tahay waxa uu bilaabay nebi Idris ma ahayn nebi diinta keliya faafinaya. Waxa uu ahaa nebi teknolojiyad industries waxa dhan wada horumar caqli iyo horumar farsamo iyo horumar diineed ayuu dadka ku dhex waday. Marka waxa uu samayn jiray waxa uu baray dadka digsiyada sida loo samaysto, baaquliyada sida loo samaysto, kabaha si loo samaysto, dhar in la samaysto iyo dhar in la toosho. Waxa weyaan harqaanmihii ugu horreeyay baa la yiraahdaa marka dawaarka ugu horreeyay samaystay warshad aan ahaan la u sameeyay weliba. Intaasoo dhan marka uu yahay waxaa laga garanayaa halka iyada ah horumar inuu ummadda ku sameynayay. Horumarkaasna markii ay Soomaalidii ay yihiin oo meesha ka qaadeen dadkoodii ugu ilbaxsanaa horumarka ayaa ka tegay. Waxay sii marayaan badanaa Yemen, Sacuudiga halkaasi sii marayaan,
ساسي كوكاليان مكي تمانا بطة دا ومكي كالقاضينا وحابا لكالي ان حقا ينتي يجل سالة غسو قلوة دونكي بلاشي انتاس با مكي دادك او البحسان سوى معلدة سيدا ما انتبا اي جلتو دادك او دو تعليم تبادن او قونا لحك بدا ايا كاقعا مركز دو حاكا قد تري دادك او فرسموين كبادن مركز با وحاي نقطي انت مرور بروسي ساسو مالي لبقر يبا انتي بان مركه كعس ميني إلا داسنا ساسي كل جرتا والنبي إدريس مكو حواليان والنبي داس اسكوه دي هرمركة يدقالها إجو دينتا إلا عقل إجو إنتا من اسكوه دحوه دي سيدو ساسو أها وحالا دها إنوك دارود أما جارود مقبسة وحالا شاقا إنقو جهي النبي آدم ونعم ندبضا ووحبضا وقتن بيجو لكن أساقنا نكي بلاي لورنت سيري مرنا دارود بالأخرى مرنا جارود جاه مركا وحال يري سيدو ساس وقرنا سيدو وحان كو كسو حيقانا يا وحان كتبتا سماويقا توراتك لإنجيلك إيو تاريخان لغا سميجي وحادان قرآن كان سيوا فقا يا قرآن كبادنا عبادية دي سيوناكي سو كشاقين يا يتاقنين سيو رنشيك رنشيكي سيديقا نينوها انت مركي تاي النبي قاس وحال لشاقي مركا ان ومركي قدن بيسي ومالين واحد اهان وحقو لس عنتري إلهي يقول لس عضي مالين ومركاسو سمد اللا عادي مركو سمد اللا عادي سمدو ساع وقلي هل كاسا لقوا اي مركا إلهة ونولي هاي سمدو جوغا سيدا سالنا علماء مسلمين او بضانا فلنكا ويقبانا لتا يدعا بايبال كانوا يكود لنتا يتورادنا يكود لنتا مركاس واحد اهان بيسي ayaa noqday isagii macnaha ka bartay arrinkaas oo saas u tagay meesha aan waxa ka fahmaynaa in qof bini aadam ahi oo san iska lugaynin oo samada dadka oo dhan dhintaan oo nabi idriisna dhintay nabi ciisena dhintay nabi qof kastana dhintay oo horreeyey qof kasta oo dambeeyana uu dhiman doono aakhiris way yahay bal si aanu halkaa u fahanno su'aal kale oo isla dhimashada ku xigtana way noo darbantaa iyaduna marka ugu dambeyntiiba waxaan leedahay nabiyullaahi idriis isaguna wuu baxay oo samada loo qaaday oo dabadeedna halkaasuu joogaa su'aasha igu aan ku larayna waxay tahay dheelmintii rasuulka salaatu llahi calayhi wasalam ambiyadii uu la kulmay ama nebidii uu arkay soo kuma jirin haduu ku jiray marka hadday kulligood wada noolaayeen hadda kulli waa wada nool yihiin waaye hadday kulli wada wada dhintaan kulli wada wada dhintaan in ilaa la kuwada kulmo waxay tusinaysaa inay isku dabeecada ahaayeen isku sii ahaayeen laakiin culimmadu waxay leeyihiin micraajkii dheelmintii nebiga salatu llahi calayhi wasalam sama kasta wuxuu kula kulmayay nebi ilaa ciise idriis maxay saas ilaa sare uu socday marka ma aaminsan tahay adigu masadeedee diintuna sooma sheegayso inuu la kulmay oo arkay maya dinta waxa weeyaan hal xadiis oo dheer oo xadiis aad u sheeko dheer ah oo haddana macnaha lagu muransan yahay saxnimadiisa ayaa sheega taana marka waxa weeyaan marun waxa uu ka jiraa weliba masi ruuxdiisa iyo arwaaxdiisa ayaa nebiga la dheelmiyo la tusay wax mise jismi ahaan baa loo qaaday iyo ruux ahaan marka anigu waxaan aaminsanahay sida iyaguba ay idriis ba ay ka aaminsan yihiin waxay dhahaan body mind and soul ayaa iswada raaceen oo jirkii iyo maskaxdii iyo ruuxdiiba sidaasoo kaleeta ayaa ilaahay uu dheelmiyey laakiin xadiidka waxa weeyaan nuqsaanba ku jirta doxba baa ku jira waa dhinaca kalena sheekooyinka waxa weeyaan haddii uu la kulmay xataa waxa weeyaan wax uu nebi idriis ama nebi ciise laftigiisa uga duwanaado nebiyada kaleeto kama dhex muuqdaan ee kulligood uu la kulmay weyaa midu meel buu kula kulmayway arrintaasi waan u iman doonaa barnaamijyadeena dambe waxaan su'aal kale oo nala soo weydiiyey oo isla tan u dhiganta oo aad tiri nabiyullaahi ciise calayhi salaam lama qaadin ruuxdiisii iyo isagaba waa uu dhintay oo si dabiici u dhintay arrintaasi baa caddeynteedii laga rabaa professore arrintaas aad bay u badan tahay caddeynteedu waxa weeyaan dhowr iyo konton aayadood baan u hayaa laakiin dee marka maanta kutalagalkaygu ma ahayn inaan taas furfuro waayo waxay u baahanaysaa hal fadhi maahan afar shan fadhi bay u baahanaysaa laakiin isku soo duuduub oo dadku
waxay macnaha culimadu qaataan macnaha ilaahay inuu yiri inuu mutawafika waraaficuka ilaya, waraaficuka waxay u qaataa inuu la jiido xaggaa qur-aan loo qaatay ilaya xaggeeda, oo ilaahayna inuu samada fadhiyo isagiina loo qaaday samada ay isla joogaan, sidaasay u sawirayaan. Taasna waa fikir aad u khaldan oo ilaahayna meel iskama fadhiyo samada iyo kor halkaa ma joogo muran kaloo isaguna dheenka kaleeta ah. ilaahay waa midku meel walba joogo, meel walba ka warqaba, wax walba ka og waxa. Marka sidaas darteed baa meel kasta ayuu ilaahay joogaa, waa awood aad u weyn aan koodi karnaa. Adduunkan yarna annaga waaba xabad misagaal wax ka yahay cosmoska waxa la dhaho. Marka nebiga maxay taho nebi ciise calayhi salaam waxa weeyaan kelmadaas tafsiirkeeda oo dhan in la fasiray u baahan tahay, ayadaha kaleeta oo dhimashadiisa caadiga sheegaya in la fasiro, waxaasoo dhan marka waxay u baahan tahay dhowr fadhiyo hor leh. Waya culimada qaar waxay leeyihiin markii laisku dayay dilka in qof kale isagii loo ekaysiiyey oo uu ahaa qofkaa kale qoladii cadowga ahaa qofka ay qaadeen ay qodbeen ay meesha ku xireen, arrintaa lafteeda ma wax sugan ba mise waa sheeko? Maya taa ilaahay waxuu yidhi walaakin shubiha, waa loo shabaxay. Marka waa loo shabaxay macnaheedu maaha qof kale loo soo dhigay meesha, waxaa imaaneysaa haddii qof kale meesha la dhigay lasoo yiraa qofkani muxuu galabsaday. Okay, haddii la dhaho wuxuu ahaa chaachuus, mid chaachuusaa jira isaga soo chaachuusayay, kaasaa loo ekeysiyay. Haddii la dhaho chaachuusku ficilka macnihii dilka muuna sameynin si isna loo dilo, sidaas darteed an nafsi binafsi weeyaan horta dil qof geystay meesha kama muuqdo. Haddaba waxaa marka muuqata iyagaa alla uu u sawiray maskaxdooda inay dileen. Taariikhdoo dhanna marka la fiiriyo qaabkii waxu dhacayeen dhan la eego waxaa la arkayaa maalinta ay isku talaabti ku qodbayaan galab casar oo waxay ahayd jimco ah. Marka galabtaa jimcaha ah waxaa soo dhaweyd sabtidii, sabtidana qof lama dilo lamana xiro waxba lama sameeyo sharcigoodii, waa sharciga macnaha caadiga. Marka stakaataa waxay ka degdegayeen inay jimcadii ku dhacdo iyagoo maaragtay sii dilaya nabiga. Marka way iska dedejiyeen, degdegtii baa marka waxaa dhici kartaa inuu meesha kusoo hay kadibna ka kacay isaguna wuu isu ducayalaa dad kaleba uu dawayn jiray oo ka kicin jiray asagiina inuu isdaweeyey oo saa uga socday. Waxaana iscadaynaya isla baybalka oo dhahaya maalintii saddexaad ayuu dhimashadii kasoo sara kacay. Marka dhimashada uu kasoo sara kacay maya maalin saddexaad bay arkeen isagoo issoo baandiyey oo caadi noqday. Kadibna waa cashadii daareed baa la qabtay, cashadii sagootinta, maalinkaa sagootinta, habeenka cashada sagootinta la sameeyey, rootiga iyo lagu cabay halkaa uu ku lahaa warbala eega miyaana qof ahayn barjinkayga eega itaabta anigii baana bini aadan baana bal kaana kalluun yar aan cune kalluunkii wuu cunay wax la cuno ma haysaan wuu cunay wuu cabay haya dad baana maxaad rabtaan lahaa. Habeenkaa ayaa qisooyin kaleeto waxay dhigayaan inay isaga iyo hooyadii Maryama iyo Matthew ay isla soo tageen oo xagga Soomaaliya usoo kaceen, kuwii kalena qof walba uu ciddaadii aad oo diinta gaarsiin wayahay. Gabagabadii waan soo xoorinaynaa barnaamijka. Su-aalahaasi marka ayaan insha allah waxaan doonaya inaan dulkaxaadin ku sameeyo arrintii ku salaysan aadan iyo xaawa, imaatin koogi, nabiyulaahi idris, nabiy ciise calayhi salaam, dhammaantood markaas ku soo xooriso bulshada soomaaliyeed oo ina daawanaysa ama ina dhegaysan doontaba, waxaa jira doodo badan iyo muran badan oo ay ka qabaan ka hadalka diinta iyo taariikhaha kutubteen ama kutubka qur-aankana wuxuu ku jira yacni aayado aada u badan oo ka hadlaya taariikhahaasoo ah in dadku wax ku cibri qaataan. Marka dadkeena inta badan arrimaha marka laga hadlo way ka masuugaan, way ka meermeeraan, yaan lasoo qaadin bay yidhaahdaan. Maxaa u sababa adoo soo xoorinay? Waxaa u sababa dadkeenu diintay jecel yihiin, maadaama ay diinta aada u jecel yihiin waxay ka baqayaan inay ku qaldamaan oo ay diinta khalad ka sheegaan bay ka baqayaan. Tii baqdintii ay baqayeen ayaa marka dhan kale ku rideysa oo baygaga ah. Marka baygag baa ku dhacay, baygagaas wuxuu noqday diinta inaan la taaban. Oo aniga dadka asxaabteeda siyaasada aan iskula jirnay oo wax kale iskula jirnay intaa way soo waxayaan, waxay leeyihiin diinta farax kala baxay, diinta iskadaa, diinta faragashada. Marka diinta faraha kala baxay macnaheedu waxa weeye diinta ka baxay, haddee ma yeeli karo. Ilaahay baa igu yiri diinta aan faragasho oo loo wax walba la gal,
marka diintii waa in la galo oo la barto oo la daraasayo la kala dhigo wadan si fiican loo xaqiijisto wax imaamka qofkuna waxa uu xasili karaa marka uu xaqiiqo soo ogaado laakiin waan maqlay keliya taa waxa weeyaan macnaha waa maqal bay ku egtahay ee la fahmid iyo dareemid iyo kadhuuxid ma jirto marka sidaa darteed dadka baqdintaas haysta baqdintaasi waxay ku kalliftay inay yidhaahdaan keliya waxaan ka dhagaysanaynaa nimankii ugu horreeyey ee fasiray oo mufasiriintana badana waxay bilowdeen 600 sano markii nebigu mootana kabacdi iyo meelahaas iyay soo bilbilowdeen marka ay soo bilowdeenna waa mar ay warar badan oo israa'iiliyaad ah suuqa ku jireen wararkii israa'iiliyaadka ayay waxay rabaan inay xoog u yeelaan markaasay qur-aanka ku hoos qabanayeen oo dhahayeen saaba qur-aanka waafaqay tan marka tafsiirka ay bixinayaan waxay u danaynayaan israa'iiliyaadkii uma danaynayaan qur-aankii marka israa'iiliyaadka haddaad dadka qaar may garanayaan aada u jilciso waa maxay ya israa'iiliyaadka dadka qaar ma garanayaan ba halkaa jilci israa'iiliyaadku waxa weeyaan sheekooyinka ah sheeka sheeko iyo sheeka xaliir ah oo ay dadkii yahuuddeed ahaa ay soo warwarinayeen iyo kristaankii iyo ay isla soo warin jireen oo waxaasaa la sheegay beribaasaa la yiri waxaa la dhahay waa adig maanta arkaya haddaad qof kasta oo soomaaliya aada weydiiso waxaas diinta ma ku banaan yahan maiskuma banaana wuxuu leeyay beribaa nebigu saa jiray oo beribaa saan ahayd oo xagga ahayd beribaa saxaabi saan jiray hadda waxa uu sheegaya waxaa laga yaabaa way saxsan tahay oo inay lakin qur-aanka ku dhigan tahay war maxaa beri baa la yiri ka eegaysaa aayaddan ayba ku qoran tahay maad aayadda ka eegtay taasaa marka naga maqan tiibaa marka calaa kulli xaal waxay nagu keenaysaa in qof kasta uu bayga ka qabo in uu qur-aanka tafsiirkiisa uu fahmo anigu ama marka bayga gaastic gelinayaa ayaa waxaan sameeyaa aayadda macnaheeda koowaad ee qof walba fahmaya luuqadda carabiga nadiifkaa ku qoran ayaan macnaha sheegayaa oo ah laqbayn hoos si aan loo dhiinin ta'wiilin buu sameeya oo uu sii wadwaday ta'wiilintan oo dambaysa bal horta macnayn keliya tarjumaad aan sameyno wayahay aad baad umaadsan tahay inta ayaan kusoo afmeelaynaa taxanaha barnaamijkeennii suyaalka soomaalida iyo xiriirkii ambiyada mar kastana uu inta badan barnaamijkan qaada dhigo rofeser qaasim xirsi faarax oo ah aqoonyahan soomaaliyeed oo degan dalka canada dhammaan daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa in wixii anfacaya ay u tooghayaan ama ay la socdaan waana mahadsan yihiin rofesore mar kale aad iyo aad baan ku salaamaynaa.